guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ucid injineer faysal caliwaraabe ayaa ka hadlay xuska cowde lulio oo ah markii ay koonfurta soomaaliya xurnimadeeda ka qaadatay gumaystihii talyaaniga isla markaana ay isku biireen somalilan iyo soomaaliya guddoomiyaha ayaa qoraal uu ku baahiyey bogga uu ku leeyahay aaladda twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay inaanay xuska maalintaasi khusaynin shacbiga somalilan isla markaana ay tahay maalin madow oo ay lumiyeen madax banaanidooda gudoomiyuhu waxauu qoraalkiisa ku sheegay in midowgii ay somalilan sida bilaa shuruuda ah ula midooday soomaaliya uu fashilmay xilli hore isagoona xusan xilligan loo baahan yahay inay soomaaliya raaligelin siiso shacbiga somalilan qoraalkan uu boggaysa twitterka ku baahiyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cidinjineer faysar cali waraabe ayaa ku soo beegmaya xilli soomaaliya si weyn looga dabaal degayo xuska kowda luulio oo ah maalintii ay koonfurta soomaaliya qaadatay madax banaanideeda islamarkaana ay midoobeen iyaga iyo somalilan iyadoo ay xusid mudan tahay inay somalilan dib ula soo laabatay madax banaanideeda sanadii kun sagaalboqol yo kooby sagaashanke walow aanay aqoonsi caalamiya ka helin caalamkeintiisa kale shaafici maxamed ibraahimwararkaasibj magaalada hrgeysaima furan toban doolarbaad ku shuban kartaa shanbaad ku shuban karta shaniyo tobanbaad ku shubankartaa labaatanbaad ku shuban karta